وركل الدوان يا كسو بحيا قصارا كذا شوير توصو يا حلاي حمنا كتر سمليه شيد على شواب يكو قادين قداه دقمة كحدة يقبل كبنادر يسلم أركان سعد مدة ساعة ذا ويركا أو دقال حاجة يا سوين لو قدر يا مقدا عاصمة دوحان نوقة يهوب كيس ويرسنا لبدرنا لقى مقلم لو كبحسن دقمة كحدة وحلك ولا قد قال ماي لو ردي لو كل سوين يا وحيا حقيقين إنه حمنا كتر سمليه شيد على شواب برتلما بسلم بر كنترول يكون سجناء عيدن كبوليس كتاسيو ولا قم جعبو burta ali janare waxana cabsi xoog leh soo wajahay dadka deegaanka maadaama lagu dul dagaalamay bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa waxa la soo wareenay al shabaab ay markii hore ku garaaceen qoryaha 7 galo yaqaano waxana ka dib dhacay iska wareemaad folka fola oo dhaxmaray dadmadii ku sugnaa goobta iyo sidoo kale ragii weerarka qaaday macada qasaaraha rasmiga ah ka dhashay weerarkani maadaama ay ahayd xilli aabeen oo aan la heli karin xogta rasmiga ah oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasii amna weerarka soo qaaday iyo goobta ka baxsaday waxana wali xaaladdu tahay mid kacsan iyadoo raadadka ama raadka weerarka xal laga dareemayo degmada kaxda ee gobolka Banaadir sidoo kale waxa goobta la weeraray ku sugnaa ciidamada amniga iyaguna dadaalo dheeraad ah wada kuwaas oo dagaal kale hirtay waxna weerarka soo qaaday ka tirsan milishiyada kooxda Al-Shabaab ma jirto ilaa iyo imi kada tan waxa la ka soo baxay labada dhinac kuna aada weerarka iyo dagaalka xiga ee xalay ka dhacay halkaasii weerarka ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darada ay haatan ka dhacay gudaha Muqdisho inta badan weerarada noocaan ah oo kale iyo sidoo kale qaraaxyada ay fuliso Al-Shabaab ayaa ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waayay la soo dhaafay waxa laga reestay inta badan amni darada ay ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale areereeda kadib howlgallo culus ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee furmaha dagaalka ku baxsanaya hareeriga Al-Shabaab sidoo kale ciidanka booliska militaari iyo sidoo kale kuwa naba sugida lagu daray ciidanka booliska ee ku sugan Muqdisho ayaa iyaguna inta badan waxa ay kordhiyeen in weerarada kala duwan iyo sidoo kale howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada kuna bartilmaameedsanayaan goobaha iyo sidoo kale xarumaha ay ku leeyihiin milishiyada Al-Shabaab laba sano kor waxa bartilmaameedyo iyo sidoo kale in furimada dagaal ahaay magaalada Muqdisho bartameeda laakiin hadda inta badan waxa laga saaray magaalada iyadoo weerarada lagu qaaday Al-Shabaab intooda badan ay ka dhacaan aaga halka lagu magacaabo Afgooye iyo sidoo kale Cilasha biyaha dureedkeeda halkaas oo lagu bartilmaameedsanayo milishiyo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab kooxda Al-Shabaab ayaa ka agbedelay saldhigga ay ku lahaayeen daafaha magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada sugaa amniga magaalada ay dhankooda u ruqansadeen isla markaana ay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan goobaha muhiimka ah ee ku sugan milishiyada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa dareemay culays uga yimid dhanka ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya waxayna sameysteen saldhigyo cusub oo Muqdisho ka aan ka fogeen isla markaana hadda ay culays ku saarayaan magaalada caasimadda Muqdisho kooxda laga saaray daafaha ayaa saldhigyo ka sameysatay deegaano dhacay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye oo lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi Gaashaan waa halka lagu magacaabo Ceeli Shaanle Dareerta Fadarir wa Fadadir iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaas ku yaala Al-Shabaab waxay qamisi la soo dhaafay aga Beerta Cali Mahdi ku xayireen ku dhawaad konton gaadiid ka dadweynaha iyagoo ku xujeynaya inay dalbadaan damiin gudaha Al-Shabaab laga yaqaano dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen inay arkeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanadaasi soo dhootay oo dadka weydiinaya halka ay u socdaan iyo ciidda damiinka ka sidoo kalena waxay gaadiidka u baaraan si adag isla markaana waxay xaqiijinayaan dadka saaran nuucyadooda kooxdani waxa ay sameysatay aag aysan u ogolaan shacabka ganacsatada Muqdisho iyo dadka u dacwooda ayay ku ballamanayaan aagga Beerta Cali Mahdi iyo sidoo kale dhul beeraley ah oo ku dhow degmada Afgooye kooxda halis weyn ayay ku tahay amniga caasimada inkastoo ciidamada amniga ay baxeen oo deegaanadeena ama deegaansadeen daafaha Muqdisho haddana Al-Shabaab ayaa ka agbedeshay fariisimahooda hore isla markaana waxay degeen fariisimo cusub oo Muqdisho ka fogeen dowladda Soomaaliya ayaa lagula talinayaa in ama waxa loo soo jeedinayaa in la gudban tahay in kooxdan aysan ka harin oo looga daba tago dhulka hoodka ay u dhow degmada Afgooye si khatartooda looga badbaadiyo shacabka Muqdisho iyo degmooyinka ku dhow sida Afgooye iyo sidoo kale deegaanada kale halkaas ku yaala Al-Shabaab labadii sano ee la soo dhaafay waxa laga saaray culays xoog magaalada caasimadda Muqdisho waxana lagu bartilmaameedsaday goob kasta iyo sidoo kale geed kasta ay ku gamba karaan iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macaawisleeda lagu daray ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee toos u bartilmaameedsanaya saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee ku sugan yihiin milishiyada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab Muqdisho dowladkeeda ayaa saldhigyo kala duwan ku lahaa jireen laakiin hadda inta badan waa la fogeeyay isla markaana waa la naafay
waxaa lagu istaageen Muqdisho weyn rooyo sidoo kale qaraxyo ku qaadaan inta badan hadda Muqdisho waxay dareemaysaa nacawamni inkastoo mararka qaar kood ay dhacaan falal argagixiso ay ku beegsadaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kuwa naba sugan iyo booliska ay ku sugan ama ka hawlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho madaxda ugu sareysa ee dalku waxay weydiiyeen soo dhaafay ku faaneen in Muqdisho ay amni tahay isla markaana amni inay noqoto loo maray wadooyin adag iyo sidoo kale qarjajixyo xoogan ugu dambeyna lagu guureystay sida ay ku doodayaan dadka in ka agdho madaxtooyada Soomaaliya raxiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dadka inta badan ku dooda arrintaas kuna tilmaamay guul weyn oo soo yeeta qaranka Soomaaliyeed warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaar ka dhashay weerar toos ah oo ay xalay xubno ka tirsan milishiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir isla markaana socday muddo saacado ah weerarka oo dagaal xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda waxaana dhawaaqay iyo hubka ay iswadarsan labada dhinac laga maqlay meelo ka baxsan degmada Kaxda oo halka uu lagu dagaalamay dhawreedii lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijeen in xubno ka tirsan milishiyada Al-Shabaab bartilmaameed sidan bar control ay ku sugnay ciidanka booliska taasi oo lagu magacaabo buurta Cali Janaale waxaana cabsi xoog leh soo wajahay dadka deegaanka maadaama lagu dul dagaalamay bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa waxa la soo wareeyay Al-Shabaab ay markii hore ku garaaceen qoryaha 7 ga loo yaqaan waxana kadib dhacay iska wareemaad foolka foola oo dhaxmaray dadmadii ku sugnaa goobta iyo sidoo kale ragii weerarka qaaday macada qasaaraha rasmiga ah ka dhashay weerarkani maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan la heli karin xogta rasmiga ah oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasii xubnaha weerarka soo qaaday iyo goobta ka baxsaday waxaana weli xaaladu tahay mid kacsan iyadoo raadadka ama raadka weerarka xalal laga dareemayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir sidoo kale waxaa goobta la weeraray ku sugnaa ciidamada amaanka oo iyaguna dadaalo dheeraad ah wada kuwaasi oo dagaal kala hortagay xubnaha weerarka soo qaaday ka tirsan milishiyada kooxda Al-Shabaab ma jirto ilaa iyo imikada tan waxaa la ka soo baxay labada dhinac kuna aada weerarka iyo dagaalka xigay xalay ka dhacay halkaasi weerarka ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ay haatan ka dhacay gudaha Muqdisho inta badanna weerarada noocan ah oo kale iyo sidoo kale qaraxyada ay fuliso Al-Shabaab ayaa ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waayay la soo dhaafay waxa laga reestay inta badan amni darrada ay ka jirtay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale hareereeda kadib howlgallo culus ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee furmaha dagaalka ku baacsanaya hareeriga Al-Shabaab sidoo kale ciidanka booliisii militaari iyo sidoo kale kuwa naba sugida lagu daray ciidanka booliiska ee ku sugan Muqdisho ayaa iyaguna inta badan waxa ay kordhiyeen in weerarada kala duwan iyo sidoo kale howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada kuna bartilmaameedsanayaan goobaha iyo sidoo kale xarumaha ay ku leeyihiin milishiyada kala Shabaab laba sano kor waxa bartilmaameedyo iyo sidoo kale in furimo dagaal ah ay magaalada Muqdisho bartamayeen laakiin hadda inta badan waxaa laga saaray magaalada iyadoo weerarada lagu qaado Al-Shabaab intooda badan ay ka dhacaan aaga halka lagu magacaabo Afgooye iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha Dureedkeeda halkaas oo lagu bartilmaameedsanayo milishiyo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab kooxda Al-Shabaab ayaa ka ag bedelay saldhigga ay ku lahaayeen daafaha magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada suga amniga magaalada ay dhankooda u ruqansadeen isla markaana ay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan goobaha muhiimka ah ee ku sugan milishiyada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab Shabaab ayaa dareemay culays uga yimid dhanka ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya waxayna sameysteen saldhigyo cusub oo Muqdisho ka aan ka fogeen isla markaana hadda ay culays ku saaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho kooxda laga saaray daafaha ayaa saldhigyo ka sameysatay deegaano dhacay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye oo lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi Gaashaan waa halka lagu magacaabo Ceelishaanle Dareerta Fadariir wa Fadadir iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaas ku yaala Al-Shabaab waxay qamisi la soo dhaafay aagga Beerta Cali Mahdi ku xayireen ku dhawaad konton gaadiidka dadweynaha iyagoo ku xujeynaya inay dalbadaan damiin gudaha Al-Shabaab laga yaqaano dadka ku nool deegaanadaas ayaa waxay sheegeen inay arkeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanadaas soo dhootay oo dadka weydiinaya halka ay u socdaan iyo ciidda damiinka ka sidoo kalena waxay gaadiidka u baaraan si adag isla markaana waxay xaqiijinayaan dadka saaran noocyadooda
kooxdani waxa ay sameysatay aag aysan oo golaan shacabka ganacsatada muqdisho iyo dadka u dacwooda ayay ku ballamaynayaa gabeerta cali maadi iyo sidoo kale dhul beelaleya oo ku dhow degmada afgooye kooxda halis weyn ayay ku taa amniga caasimada inkastoo ciidamada ammaanka ay baxeen oo deegaanadeena ama deegaansadeen daafaha muqdisho haddana al-shabaab ayaa ka agbedeshay fariisimahoodeer isla markaana waxay degeen fariisimo cusub oo muqdisho ka fogeen dowladda soomaaliya ayaa lagula talinayaa in ama waxaa loo soo jeedinayaa inay la gudban tahay in kooxdan aysan ka harin oo looga daba tago dhulka hawdka ay u dhow degmada afgooye si khatartooda looga badbaadiyo shacabka muqdisho iyo degmooyinka ku dhow sida afgooye iyo sidoo kale deegaanada kale halkaasi ku yaala al-shabaab labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa laga saaray culays xoogga magaalada caasimada ee muqdisho waxaana lagu bartilmaameysaa goob kasta iyo sidoo kale geed kasta ay ku gamba karaan iyadoo ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macaawisleyda oo lagu daray ciidamada kala duwan ee dowladda soomaaliya si toos oo bartilmaameysanaya saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ay ku sugan yihiin maleeshiyada ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab muqdisho dowladeedkeeda ayay saldhigyo kala duwan ku lahaa jireen laakiin hadda inta badan waa la fogeeyey isla markaana waa la naafiyey waxaa laga hor istaagay inay muqdisho weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ku qaadaan inta badanna hadda muqdisho waxay dareemaysaa nacab amni inkastoo mararka qaarkood ay dhacaan falal argagixiso ay ku beegsadaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabadsugidda iyo booliiska ay ku sugan ama ka howlgalaa gudaha caasimada soomaaliya ee muqdisho madaxda ugu sarreysa ee dalku waxay waydiin soo dhaafay ku faaneen in muqdisho ay amni tahay isla markaana amni inay noqoto loo maray wadooyin adag iyo sidoo kale qardajeexyo xooggan ugu dambeyna lagu guuleystay sida ay ku doodayaan dadka ka agdhow madaxtooyada soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka mid ah dadka inta badan ku dooda arrintaasi kuna tilmaamay guul weyn uu soo yeeta qaranka soomaaliyeed.